السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير شرف تلاقي كو حيران بوجي جن سيد عبد الرحمن وين سلامي دمانتين جمعة وناكسن انا خير الا انت سمي فيديو يبضن او يوهر يعني فيديو يدان كسمي مارك تدولا يدين رؤيا يا جوج وماجوج يا فيديو يكالا وكسو ابسن قدهان تاريخ الصومالية دو حاجرتين اي داد بضن او الصومالية سؤال بضن يسوي ديان سؤالها قرال ومو دو جوابي كرو معناها وادبتين يا دي معناها ان هولك الان ليا هاي aan laakiin macnaha aan fiidiyowyada waxaan u talagalay in aqoonteenu dhamaantiin kororto oo ma aragtay dowladda ku roon anfac diin iyo ilmi kale baan ka helo marka maadaama aanan macnaha waqti u hayn inaan hal mar ka wada jawaabo su'aalaha sakhyaray aan ma aragtay ka jawaabintooda iyo qoraal ahaan aanan gudbin karin ama aanan email uga jawaabi karin dad badan whatsappkayga soo wacay khayar insha allah waxaan rabay inaad ma aragtay aan aynu qabanno live Facebook ga oo telefoon WhatsApp aan siiyo kadibna telefoonka WhatsApp ka aad soo wacdaan su'aalihiina aan ka jawaabo maalin walba sabtiya haddii noo soo gashana live YouTube oo su'aalaha weydiisana hadduu la idin ku roon yahay marka labada live oo aan sameyn karna hadduu la yiraahdo hadba kii ku dhib yar marka waxaan doonayaa hadduu la yiraahdo inaad ii sheegtaan haddii aad maaragtay dadka subscribe-ka iyo oo soo kordhaya aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa wallaahi niyadda aad ii dhisteen meeshaan waxa waaye macnaha wax kaloo personal benefit oo aan hayn adeega ilaahay inaan waxyaaba khayr idiin sheego mahane wax kale iguma jira aniga kolka macnaha waan soo dhaweynayaa dadkaas cusub ee igu soo biiray ee khayrtii horeba aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa kuwa kale weli ila qabsanna maaragtay hadduu la idiin rooyo iyagana waanu mahadcelinayaa inkastoo aan jeclahay wanaag inaan isku baranno oo inaan xumaan isku baran marka insha allahu tacaala bal waxaan rabaa inaad ila soo socodsiisaan fikirkiina suu yahay lifeka miyaan qabanaa maalinka sabtiga haddii ay aad ogolaataan inaan sameynana oo dad badan aan helo iyagana laba maalin saddex maalin toddobaadki waan ka dhigi karnaa marka khiyaaray bal insha allahu ila soo socodsiiya arintaas macnaha saad u aragtaan qaabkaad u aragtaan maaragtay hadduu la idiin roon yahay inaan ku socodsiino iyo maaragtay siduu hadduu fikirkiinu yahay taasaan idinka codsanayaa maaragtay inaad sheegtaan ruuxaantiina waxyaala fara badan baan maaragtay ka hadlay oo taariikhda soomaalida ku saabsan waxaan idiin sheegay in soomaalidu ay kasoo jeedo qabiiladii carabta ahaa hadda waqtigan casriga loo yaqaano alcarab albaciida macnaha ama carabtii luntay aysan ahayn soomaalidu maaragtay dad cusub oo qaaradda africa ka dhashay asalkeena waa saas soomaalidu waa dad kamid ummadaha khiyaar ee qadiimiga ee hadduu la idiin roon yahay adduunyada ku nool macnaha dadka ugu qadiimsan weeyaan laakiin waxaanahay dad macnaha taariikhdu la qariyay oo maaragtay ummado badan iyo dad badan ay been ka sheegeen waxyaalo badan laynaga sheegay marka sidoo kale waxaan macnaha aada uga hadlayaa khiyaari waxa weeye cilmigan maaragtay ledho iyo juuj iyo maajuuj oo ilaahay subxaana wa tacaala si gooni anigi fahansiiyey dad badan baan weli la qaadan laakiin waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid ah marka aan ummadaha kale aan soomaaliga ahayn gaar ahaan dadkan luqadda ingiriis ku hadla aan u sharxayo kumanaan baa daawata macnaha jalnada igu yaqaaneen oo dhan waa la tirtiray kaygana jalnaalkaygana macnaha mar kasta ingiliish bay dhahaan laakiin dee waqti iyo kharashkii iyo umahay hawshii marka macnaha ummadaha kale markaan cilmiyadan u sheegayo aad iyo aad bay u danayaan wallaahi aad bay u danayaan macnaha way fahmayaan markiiba hase yeeshee soomaalida weli maaragtay arrintani kama dhaadhicin dhibka jiraana khayri waxa weeye haddaan soomaali nahay waxa weye macnaha culimadeennu maaha culimo advansiya anigu culimadeenna aad baan u jeclahay macnaha waana ixtiraama fadhigaan uga kaca hase yeeshee cilmiyadani weli cilmiye ay gaadheen maaha waayo culimadeennu maaha culimo inta badan luqadaha ajnabiga sida luqadda ingiriiska luqadda carabigu qof muslim horta in ajnabi ku noqoto maaha laakiin luqad soomaaligu waa macnaha waa kaan idiin sheegay buuggii jaamacadda asal ka qortay la dhaho asuulu luqal soomaaliya fi alcarabiya asalka luqada soomaaligu waa carabi fiir azal baa qortay nin kaloo soomaali brofesorna waa kaan idiin keenay uu yiri maaragtay hadduu ilaahay ku roon yahay alcarabka fusxa carabigii hore ee qadiimka ahaa ee saxiixa ahaa maanta luqadda soomaalida keliya ku hadhay ku jiraa say inoogu timid dee waxa weye asalkeenii hore ayaa luqadeenna asalkeedii baa halkaa kasoo jeeda qabiilo badanna soomaalina waa kasoo jeedaan marka macnaha waxyaalaha soo miiran hadduu ilaahay ku roon yahay yaan idinka sheekeeyey markaan aanan ku celinay codsigaygan sidee kula tahay inaan live qabanno oon su'aalo badan idinka jawaabo maadaama aanan waqti uhayn akhyaaray inaan maaragtay hadduu ilaahay idiin roon yahay aan su'aalaha dhammaantood qoraal kusoo gudbiyo macnaha qoraal ugu sheekeeyo taasina waa waxay ugu dhib badan waqti badanna ma hayo marka bal arrintaasaan hadduu ilaahay idiin roon yahay yaan idin soo bandhigayaa waxaan rabaa siday kula tahay commentiga halkan ku qor commenti walba waan akhrin doonaa halkan su'aalaha igu weydiinina hase yeeshee bal soo bandhiga ilaa su'aashaa su'aal lagama maarmaana tahay oo maaragtay saas oo kalaa
marka insha Allah khayariyan intaas ku soo koobay hadii Ilaahay yiraahdo intaan marka la kulmi doono waa walaalkiin Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.